subax wanaagsan idil ahaan tiimba meel kasta aad nagala socotaan waa subax axada bisha maaj tahay 29 sanadku waa 2020 xilli goorsheegtu tahay 7:00 subaxnimo oo goowa wararkaanu subaxan saaka idin haynana waxaa ugu mudan bandow habeennima oo maalinkii labaad ay nairobi ku jirto iyo saameynta uu ku yeelan karo ganacsatada puntland oo sheegtay inay gebi ahaanba maanta joojisay imaanshaha qaadkii maamulkaasi tegi jiray iyo weliba waxaa kale oo aad maqli doontaan sokortii caleentii rootigii iyo waxyaroo tuunna ah oo gasacadaha ku jiraan waxaas marka ayagana aan u sameynayna iyo waxaa noogu sii naxdin badnayd dadka markay dhahaan ma haysano gaaskii aan isii dhamaarado waa koox siis xilqaana u caawisa soomaalida london ku sugan ayaana haysan cid dibadda wax uga keenta maadaama isku socodku uusan badnayn halkee turkiga iyo fayraskii corona isla marayaan barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan iyo weliba qodobo kale oo ku saabsan soomaalida iyo caalamka ciyaarihiina ka mid yihiin barnaamijka waxaa soo saaray maxamed cabdiraxmaan waxaan ahay cabdiraxmaan cali dhimbiil ee dhegaystayaal subax wanaagsan ku soo dhowaada haatanna wararkii caalamka oo cabdifataax ibraahim cagayare uu saaka diyaar inoo leeyahay cabdifataax mahadsanid cabdiraxmaan tirada dadka cudurka coronavirus ugu dhintay waddanka maraykanka ayaa waxa ay dhaaftay 2,000 taasoo ka dhigan in 2 maalmood gudahood ay laba laabmatay tirada dhimashada uu sababay cudurkaasi 120,000 oo qof ayaa haatan la ogyahay in cudurkaasi uu kula dhacay gudaha waddankaasi hase yeeshee madaxweyne donald trump ayaa waxa uu si deg dega uga laabtay suuragalnimada inuu xayiraad ku soo rogo deegaanada uu cudurkan sida baan u saameeyey new york iyo new jersey barasaabyada labadaasi gobolna waxay aad uga caroodeen fikirkaas yurubna tirada dadka u dhintay cudurkan ayaa waxa ay dhaaftay 20,000 iyadoo talyaaniga iyo spain ay soo wariyeen in maalin qura ay dalalkooda ku dhinteen in ka badan 800 oo qof dalkiiba talyaaniga ayaa sii adkeeyay xayiraadda uu dalkiisa ku soo rogay oo waxa uu soo saaray in la ogaado heerkulka dhammaan dadka dalkaas dibadda kaga imanaya ee keenaya walxaha afka lagu duubto dowladda isbeyna waxa ay sheegtay in dhammaan shaqaalaha aan asaasiga ahayn ay haatan qasab tahay in guryahooda ay joogaan muddo 2 toddobaada faransiiska oo dadka ku dhintay ay ku dhow yihiin 2,000 qof ayaa ra-iisul wasaare eduardo filipe waxa uu ka digay in dagaalku haatan bilowon yahay wasiirka caafimaadka ee waddanka australiana waxa uu sheegay in ay jiraan astaamo wanaag muujinaya oo tilmaamaya in ay aad hoos ugu dhaceen kiisaska cusub ee cudurkaasi coronavirus ee dalkaasi lagu arkay ra-iisul wasaare scott morrison ayaa dhankiisa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu sheegay in heerka kiisaska cusub ee cudurkaasi ay toddobaadkii tagay kalabar hoos u dhaceen wararka kale ee caalamkana waxaa ka mid ah dowladda sacuudiga oo sheegtay in ciidamadeeda militariga ay burburiyeen gantaalo lagu soo ganay caasimada waddankaasi riyaad iyo magaalada koonfurta ku taal ee jazaan afhayeen u hadlay isbahaysiga horkacaya sacuudiga ee yeman ayaa eeda weerarkaasi waxa uu dusha kaga tuuray xuutiyiinta iyo waddanka iiraan ee baritaanaya waxa uu ku tilmaamay weerarka waxshinimada kuuriyada waqooyina waxa ay riday 2 gantaal oo loo malaynayo inay yihiin kuwa dhexe iyadoo ka gantay dhinaca iyo xeebaheeda bariga ugu dambeyna hay-adda shirkadda shidaalka ka shaqeysa ee ronsnet ee leedahay waddankaasi ruushka ayaa waxay ku dhawaaqday inay joojinayso dhammaan walxihii ama shaqooyinkii ay ka waday waddanka Venezuela madaxweyne Nicolas Maduro ayaa waxa uu aad ugu tiirsanaa taageerada ballaaran ee uu ka helayay dalalka ruushka iyo shiinaha warka caalamkana waa naga inta aduumaad siin cabdiftaax ibraahim cagayro oo nala socodsiinaya wararka caalamka BBC da dhageystayaal u diyaar garoobay idaacaddeenna subaxnimo waafidsan aynu ku bilownay puntland waxaa lagu wadaa dhaqangelka joojinta qaadka uga yimaada dhanka ethiopia saaka sababa la xidhiidha cabsi laga qabo faafidda cudurka covid-19 kaasoo kiisas ka mid a laga helay dalkaasi ethiopia haddaba faahfaahinta warkaas iyo xogtii u dambeysay waxaa garoway inooga soo diray axmed cawil go-aankii lagu sheegay in dhammaan deegaanada puntland uusan soo geli karin qaadka ka yimaada dhinacan ethiopia ee somalilan soo dhex mara oo weliba dhinaca kaleo ethiopia isna si caadi oo toosa uga imaanayay waa uu joogsaday go-aankiina waa uu hirgalay shalay markay ahayd saacaddu 6:00 ayuu ku ekaa go-aanka iyo ciidamada boliisku ay u qabteen dadweynaha xalay waxaa laga sheegay in gaadiidka kala duwan ee deegaanadaasi soo mariyay gaar ahaan dhinacan gobolka sool oo uu ka imaanayay qaadka dhinacan ethiopia ka imaanayay oo somalilan soo dhex marayay aada ayaa gaadiidka loo baarayay inta badan waxaa la weydiinayay in qaad ay wadaan weliba baaritaan dheeri ah ayaa ciidamadu ay ku sameynayeen
taliyaha ciidanka booliska Puntland shalay waxa uu sheegay in cidii lagu qabto ay tallaabo ay ka qaadi doonaan isla markaasna qaadka ay wadaan ay gubi doonaan marka go'aankan maanta si rasmi ah ayuu deegaanada Puntland uga horgalay horey qaadka miiroga ahaa ee dhinaca ka iman jiray dalalka Kenya ayaa joogsaday oo garoomada Puntland kama uu soo dego inkastoo ay tahay go'aan guud oo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinaca diyaaradaha ay ku xanibtay hase yeeshee qaadkaasna deegaanada Puntland ma yimaado arrintana waxa ay tahay sababta loo joojinayo cudurkan coronavirus adduunka dhibaatada ku haya sidii loo xakameyn lahaa marka deegaanada Puntland maanta go'aankii Puntland ay qaadatay waa ka hirgalay hase yeeshee waxaa jira in xuduudda Itoobiya door deegaanka ay la wadaagto dhinaca Puntland uu yahay xuduud aad u dheer dhinaca Soomaaliland sidoo kale hase yeeshee waxaa muuqata in ay ciidamadu ilaa xalay meelaha isleeyihiin waa ka soo geli karaa ay gaaf wareegayeen isla markaasna taliyaha ciidanka booliisku waxa hore u sheegay haddii magaalooyinka ay qaadkan intuu dhinac uu soo maro oo magaalooyinka uu soo dhex galo ay rabaan inay xataa ay qabtaan marka ciidamada dhinaca magaalada ka baxsan iyo weliba gudaha magaalada labadaba waxaa muuqata in ay ka howlgalayaan. Kaas waxa uu Axmed Cawil oo garow weyn uga soo diray dhaqangalka joojinta qaadkii ay Puntland sheegtay inaanu soo geli doonin maanta deegaankooda. Waxaa sidoo kale maanta lagu wadaa inuu dhaqan galo go'aan ay dowladda federaalku soo saartay oo ku aadan joojinta duulimaadyada gudaha Soomaaliya sababo la xidhiidha kahortaga fayraska corona ee dunida ku sii baahaya. Waxaa jira walaac guud oo ku saabsan in go'aankani saameyn doono nolol maalmeedka kumanaan Soomaali ah kuwaas oo isaga kala gooshi jiray caasimadda iyo gobollada. Bal haddaba si aanu u falanqeyno saameynta go'aankaas ayaa waxaanu ka wareysanay Cabdishakuur Macalim Ciise oo ku magac dheer Albadri oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya. Khadka taleefanka ee Muqdisho ayuu igu warramay. Saameynta ka imaan karta duulimaadyada gudaha ee dowladdu ay joojisay waa saameyn xoog badan oo weliba u badan dhanka isu socodka ee bulshada oo hadda ummadda Soomaalidu boqolkiiba aan isleeyahay 80 iyo in ka badan waxay isticmaashaa diyaaradaha u kala goosha gobollada iyo magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Waxyaabaha sida gaarka u saameynaysa waxaa ka mid ah xaaladaha oo degdega ah ee caafimaadka sida qof xanuun oo si adag ugu soo booday oo isbitaalada aysan u diyaarsanayn gobollada markii Muqdisho laga reebay intooda badan goobo caafimaad oo dhammaystiran oo adeegyadii leh sida yacni isku dhacyada maaragtay qabaa'ilka iyo dagaalada meelaha oo milishiyaadka oo kale dadka wacyada culus ay ka dhashaan waxaasoo dhan waxay noqon doontaa arrin caqabad deeda leh. Waxaynu ognahay in weli gobollada Soomaaliya aan laga soo sheegin kiis cudurka coronavirusa, marka dowladdu maxay ku salaysay go'aankan baa la soo oran karaa? Dowladdu maadaama cudurkaani uu cudur caalamko dhan faraba aan ku haya waa la keeyay uu yahay Muqdishona uu yacni kiiskii ugu horreeyay laga maaragtay sheegay waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed markaad eegtasay u nugul yihiin sida aysan awaamiirta dowliga iyo isaruurinta aysan ugu diyaarsanayn sida ay maaragtay isu jecel yihiin waxaa dowladdu ay aada uga cabsi qabtaa inuu si xawliya ku filo marka in xilli horeba dowladdu ay tilaabooyin qaado si loo keergareeyo bulshada badbaadadeeda oo Muqdisho loogu kulobo waxaan isleeyahay intaas ayaa kaliftay. Laakiin waxaan isleeyahay waxaa habooneed intaan la qaadin in dowladdu ay maaragta sii sheegto inay nawd iyo waqti ay leedahay waqtigaas waxaa la xayirayaa maaragta duulimaadyada la joojinaya ama waan ka fiirsanaynaa duulimaadyada gudaha inaan joojino iyo in kaysaska emergensaha ee degdega ah ee soo kordha qaab dowladdu ay u maarayso oo iyada iyo maaragta ajensiyaleyda iyo maaragta maamuldoba ee gobolladu ay ka wada yacni shaqeeyaan oo qorshaysan inuu jiro ayaa habooneed. Waxaynu ognahay in Soomaaliya ay dadku inta badan ku safraan diyaaradaha oo wadooyinka aan la marin sababo ammaanku ugu horreeya awgood, bal xadiraadani dadka shacabka laftooda maxay uga dhignaan kartaa? Waa ay dareemayaan oo hadda
waxaad ka dareemaysaa magaalada caasimada ah ee Muqdisho sida ay caawa jaam u yihiin oo dadku ay uga dadaalayaan inay xilliga yar ee haray maaragtay ay ku gaaraan maaragtay gobollada. Marka dhanka isu socodka moleys weyn ayay ku tahay oo dadka Soomaalida Muqdisho kama maarmaan intooda badan oo maaragtay way aaday ugu baahan yihiin socodkeeda. Laakiin dhinaca markaan fiirino ganacsiga iyo adeegyada kale oo dadka isu socodkooda markii aan ka tagno dadka gaadiid ayay adeegsadaan oo gobollada lagu geeya, saameyntaas way yaraanaysaa. Go-aankaana hadda dowladda waaweyn hore u qaatay oo aan isleeyahay dowladda Turkiga ka mid ah in gobollada iyo maaragtay magaalooyinku aysan isu socon. Laakiin waxaan naga uga duwannahaa waxay tahay adeegyada caafimaadka oo kale iyo dalalkaas hormaray waa ka diyaarsan yihiin. Laakiin Soomaalidu maaragtay magaalada Muqdisho markii aan ka tagno meelo kooban waa xamaraa ugu xoog badan oo aan looga maarmaynin arrimaha caafimaadka walaal iyo kuwa kale badan. Waxaad sheegtay Cabdishakuur in laga haboonaa in dowladdu ay xayiraadaas xilligan soo rogto, bal qaababkee kale ayay ahayd in loo waajaho oo aad soo jeedin lahayd? Waxaan isleeyahay in dowladdu dadka ay xoogaa digniin siisido ay dhahba toban beri ama todobaad beri ama intaasoo maalin kadib ayaan waxaa la haki doonaa isu socodka duulimaadyada gudaha. Sidaas darteed marka dadku inay is-aruuriyaan oo maaragtay inta badan dadku ay wixii dardaran oo dhan ay sii hormarsadaan ayaa ka dhalalaheed aan isleeyahay. Laakiin hadda waqtigu aad u kooban yahay, waxaase rajo laga qabaa in maaragtay ay muddadu noqoto muddo iska kooban insha allah. Kaasi waxa uu ahaa Cabdishakuur Macalin Ciise oo ku magac dheer Albadri oo iga warramayay falanqayn ku saabsan duulimaadyada Soomaaliya sheegtay in la joojiyey gudaha dalka. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC xilli goor sheegtu tahay 7:13. haatanna waxaa habeenkii labaad guud ahaan dalka Kenya ka dhaqangalay bandow fiidkii ilaa aroortii ah, kaas oo ay dowladdu sheegtay inay kula tacaalayso faafidda cudurkan COVID-19 oo ku dhowaad 40 kiis dalkani laga helay. Iyadoo ay sidaas tahay ayaa suuq xumo haysatay dadka ganacsatada, waxaa u sii dheeraaday bandowga oo soo yareeyay xilliyadii ay la soo bixi jireen nolol maalmeedkooda. Ganacsato badan ayaa walaac ka muujiya arrintaasi, waxaana ka mid a ganacsade Maxamed Shakuul oo u warramay Xasan Sheikh Umar. Runtii saameyn aada iyo aada weyn buu ku keenay, maaha uu ku keeni doonaa orere uu ku keenay, sababtoo ah waxaa isku xigay dhowr arrimood. Iyadoo cudurkan jiro ayaa ganacsigii hoos u dhacay, iyadoo xitaa bandowga weli lasoo rogin oo dadkii kala yaaceen oo ganacsiyadii kala barbar la xiray. Maqaayadahoo kale markii hore dowladda waxay soo saartay in ay ilaa iyo 7 keliya furnaan karaan, markii dambena waxaa ku xigtayba bandowdii oo bilaabatay. Marka runtii burbur dhaqaale oo aan la soo koobi karin oo dhinac walba leh, dadkii ganacsatada lahaa, dadkii u shaqaynayay ee shaqaalaha ahaa, dadkii kirada bixinayay, dadkii deymaha lagu lahaa ama bangiha ku yeesha ama cid kalaha ku yeeshay morgajyada laga rabay, dhammaan wixii oo dhan dhulka ayay isla galeen. Ama runtii ma garanayo inta taariikhda ganacsiga aan ku jiray burbur dhaqaale oo intaa leeg oo aan xasuusto hadda ma jirto. Inta hadda waxa hadda waddankan ama caalamka ka socda guud ahaan, bandowgan ay dowladdu soo rogtay waxa uu ka mid yahay tallaabooyinka dowladdu ay sheegtay inay ku xakamaynayso faafitaanka xanuunka. Marka maxay tahay tallaabooyinka kale oo la qaadi karay oo ku muuqda oo aad isleedahay waa lagu badbaadin karay in khasaare uu soo gaaro ganacsiga? Wallahi horta tallaabadan tallaabo adag weeye runtii, oo dowladdu ay waddan leedahay inay ku xakamayso. Laakiin waxaad ogaataa dadka horta Kenya ku nool in badan oo kamid a waa dad garabalata oo maalinkii soo shaqaysta. Markii meeshii ay ka shaqaysanayeen la xiro, maxaa xigi doona wey su-aashu. Xitaa kuwa hadda shaqeeya xuduud baa loo sameeyey. Hadda annaga ganacsiyada qaarkood waxaan ku kalifnay inaysan ka tegin xarumaha ay ka shaqeeyaan, sababtoo ah tegiddaas iyo socodkii soo socodka culays weeye. Baskii baa laga baqayaa in cudurka laga qaado, xaafadii iskuraran tahay baa laga yaabaa, isagii waa looga baqayaa in cudurkii keeno meeshii goobtii shaqada. Marka qofkii shaqaalaha ahaa danyarta ahaa oo kibarwada ama leyborka soo shaqaysanayay, markii wax walba ay kasoo xirmaan xaguu wax ka cuni seeba u noolaan. Dowladdani maaha sida wadamada reer galbeedka oo kale oo dadka ama cunto loo qaybinayo ama welfare la siinayo. Hadda waa bilow bandowgu oo maalmihii hore ayaa lagu jiraa. Marka haddii arrintani ay sii socoto maxaad is leedahay waa ay dhici karaan? Arrintan hadday sii socoto waxaa dhacaysa sida aniga ii muuqata
burbur ka dhaqaale inuu keeni karo in guryaha la isugu soo galo oo dad fara badan ay gaajo u dhintaan. Marka runtii xaalad adag weeye, marka waxaa la rabaa in la isbarbar dhigo cudurkan saameynta uu yeelan karo dhinac marka laga eega iyo saameynta ay yeelan karto ka hortagiisa bikeebaa daran in la isbarbar dhigo mararka qaarkood. Marka hadda waan fiirinaynaa, laakiin waxaad moodaa hadday sii socoto waddankan dhib weyn inuu ka dhici karo ayaad moodaa dhinac waa yahay. Sheekh Shukul, marka maxaad xalka u aragtaan haddii aad tihiin ganacsatadii? Horta bandowdan ay dowladdu soo rogtay marka hore waa lasoo dhaweynayaa, dabeedna waa eegayna xaalku siduu noqdo, tacliimaadka iyo warbixinada ay hay-adaha caafimaadka bixinayaan iyo diidiinaha ay bixinayaan in la tixraaco waa arrin wanaagsan weeye. Haddana waxaan rajaynayaa inay muddo kooban noqoto. Hadday laakiin muddadaas kasii badnaato, runtii waxaa dhacaya wax maaragtay ansley uu ka darnaan karaa wixii coronaviruska laga filayay baa ka iman karaa waddankan haddii uu lockdownku sii socdo. Marka hadda laakiin waxaan leenahay bal hala sabro, hala fiiriyo waqti go-aan oo kooban, ama laba wiig ha noqoto ama saddex wiig ha noqoto, laakiin hadday intaa ka badato xaaladdu sii ballaarato, waddankan iyo shacabkani ma aha kuwa xamili kara culayska intaa la-ega kusii jiri kara. Walwal ayaad sii muujinaysaan hadda oo ah haddii arrintan sii socoto in dhibaato badan ay dhalo karto oo khasaare badan la geli karo. Qorshaha miidinkugu jirta inaad la kulantaan dowladda si aad ugala hadashaan arrimahan oo uun xal loogu raadiyo? Way ku jirtaa qorshaha, laakiin hadda kolleyde hadda waxaa jira qiyaamihii baad moodaa in la joogo oo hadda kala carar iyo kala yaac iyo kala baq oo qofku naftiisi iyo reerkiisi iyo gurigiisi iyo darbiyadii uu ka baqayaa oo hadda argagaxbaa jira oo xilli hadda dowlad iyo dowlad lala hadla iyo shirar la gala lama joogo. Bal waxaan isleenahay ha kala yar degto xaaladdu, hadday noqoto xaaladdu inaad sidaa kusii socoto dowladdu qiimeynteeda laftigeeda way samaynaysaa, ganacsaduna inay la kulmaan oo ay dowladda baraarujiyaan qorshaha way noogu jirtaa. kaas waxa uu ahaa Maxamed Shakuul oo u warramayay Xasan Sheekh Cumar, kana warramayay sida bandowga habeennimo ee Nairobi lagu soo rogay u saameyn karo ganacsatada yaryar. Haatanna tan iyo markii uu fayraska korona sida weyn ugu baahay dalka Britain, waxaa sii kordhiyay tallaabooyinka ay dowladdu kula tacaalayso faafidda cudurkaasi safmarka, waxaana go-aamadaas ka mid ahaa in dadka lagu amro inay guryahooda ku nagaadaan islamar ahaantaana la xidho goobahan muhiimka ahayn. Waxay taasi keentay in Soomaali u badan dad waaweyn oo aan haysan cid uga soo adeegta bannaanka ay dhib kala kulmeen xayiraaddaas. Haddaba waxaa isdiray oo hawshaasi si ay wax uga qabtaan una caawiyaan islamar ahaantaana u gaadhsiiyaan waxyaalaha muhiimka dadkaas urur la yidhaahdo hooyada iyo dhallaanka, kuwaas oo dadka u fudaydiya helitaanka waxa ay kolba u baahdaan. Niciimo Cali Xareed waa guddoomiyaha ururkaas, waxayna bal iga warantay sida ay wax u wadaan. markuu cudurkan bilaabanay tiimkiinana oo isla shaqaynaynay ayaan fadhi wada yeelanay, waxaana go-aan ku gaarnay sidii aan ku caawini lahayn dadkeena haddii dhibaatadan ay ina soo gaarto. runtii waxyaaba badanaa isla qaadanay, call emergency aan furnay, koolal taleefon eh waxaan sameynay, laba sentro waaweyn ayaan leenahay, midna wuxuu ku yaala Shabarbush, midna wuxuu ku yaala Ilin iyo Parenti. Marka tiimkii ayaan tababar sameynay, qaarna waxaan sameynay inay koolasha qabtaan, kuwana inay deliveryga dadka u package gareeyaan. marka waxaa aad noo soo wacayay oo nasii taabanayeen dadka keligood guriga ku nool oo cudurka saameeyey, wax adeegana haysan oo ilaa 60 jir camal ka bilowdo. anaga age-ka anagoona fiirineyna, ayaan waxaan fiirineynay bini-aadanimada diiniya xataa in dadka loo naxariisto ay wax weyn tahay. Niciima, marka dadka waxaad u geynayseen macunta, hadday cunto ahaydse maxay ka koobantay cuntada dadka siinayseen? cuntada way kala tahay, qofka weyn iyo qofka yar isku si uguma adeegaynin. hooyo waxaa jirta single oo caruur yaryar haysatay oo kaarkii bangiga u shaqaynaynin, wax lacagna haysan. emergency-ga markay soo wacdo kale, iyadoo kale waxaa loo gadaayay waxyaabaha aasaasiga caruurta yaryar, yogurtka oo kale, caanihii freshka ahaa, fruit iyo waxaas aan u qaadaynay. qofka weynna waxaan ugu dareynay sinjabiisha oo kale, liinta oo kale, malabka oo kale ayuu dalbanayay, orange-ga oo freshka ah, iyo markaas oon baastadii, saliidii, sokortii, caleentii, rootigii iyo wax yaro tuunna ah oo gasacadaha ku jiraan. waxaasa marka ayagana aan u sameynaynay, iyo waxaan noogu sii naxdin badnayd dadka markay dhahaan ma haysano gaaskii aanaga sii dhamaarado top up gaaska inaan ugu shubeynay, iyo qofka creditka aan haysan taleefanka si uu noogu soo celiyo centerka inaan creditkana ugu shubeyno taleefanka oo kale kaarka. runtiina waxaa nala shaqeynayay wiilal aad kheer allah siiyo, taxi wataan oo albaabka raashinka u dhigaayo dadka, oo ayagana dhaheen waan idin caawinaynaa si aad dadku soo istaagteen annagana idin kugu soo istaagnay, batroolka la iska bixiyo. marka Niciima, waxaynu ognahay hawsha intaa leeg inay maalgelin u baahan tahay, marka bal
hantida iyo lacagta aad isticmaalaysaan ay idinku ku soo iibsanayseen koorinta ayadanyaga siisiin halkaa keeshaan runtii waxay ahayd annaga inaan shalqaanay ganacsade wiil waxba kama helin page ayaan furnay oo goofan marka meeshaas ayaan waxaan dhahnay dadka ka doonayd gareeya shaqadeena annaga walba waxay ahayd xabsiga inaan ka shaqeyno bisha barakeysnada ramadaanka noogu soo dhaweyd abaabulkaas annagoo ku jirna ayaa cudurkan dhacay marka tii darneed ayaan qaadanay xabsigana caruur badanaa taag lagu soo xiraayay maadaama waxaan ay ka dhaceen la soo daynayay ayagana nooga baahnaa inaan isku sii diyaarino qorshahoodii travelkoodii meeshay wax ka doonan lahaayeen ceerta siriyaalka ay ku quraacan lahaayeen waxaas labadii baakaj ayaan isku wadnay runtiina waxay ahayd shaqo aad u adag ayaga xataa online ayaan wax ugu direen xabsiga gudihiisa si ay waxyaabaha daruuriga u gataan ay u baahan yihiin ayagana markaas marka shaqadaas adag oo su-aasha aadna weydiisay waxay ahayd horta qofka markuu daacad yahay ama qalbigiisa amniyadiisana ilaahay daalacanayo ilaah ayaa la jiro waxba ma weynaynin annaga waxaan helaynay caawinaad ahayd qof kasta inuu dhaho waana idiin ballan qaaday waana helaynsiin horshi sii wada annagana waxaan sameynay jeebkeena ayaan kow ka bilaawnay aniga iyo tiimkii la shaqaynayay waxaana aad gacan weyn naga sii siiyey maltic training center yar cabdullaahi la yiraahdo oo iskuul weyn ku leh shabarbuush aad noo caawiyey tiimkeenana waxaan leeyahay siday isku soo xilqaameen ayagana jeebkoodii mishaarkoodii ay u soo horumariyeen ilaahay ajra ka siiyo marka hawshan aad qabataan ma london unbay ku kooban tahay mise magaalooyinka kale ee uk na waad gaarsiisaan magaalooyinka uk xabsiyada waa tagnay oo uk waa ka baxsantahay ilaa iyo laakiin hadda emergency-ga aan sameynay oo arintan ah oo cudurkan hadda socdo oo dadka cabsi badan gelisay london ayaan ku ekeen maadaama aan sii gudbi karin taasi waxay ahayd nimco cali xareed gudoomiyaha ururka hooyada iyo dhallaanka oo ah urur si iskii ay isu diray oo caawiya dadka soomaalida ee u badan dadka waaweyn ee aan helin cid dibadda wax uga keenta maadaama london isku socodku uu yaryahay fayraskuna u saameeyey dhegeystayaal weli halkaad nagala socotaan waa b b c xilli goorsheegtu tahay 7:23 dhegeystayaal waxaynu ku sii siqaynaa gabagabadii barnaamijka haatanna dalka turkigu waxau ku jiraa dalalka uu saameeyey fayraska korona waxaana madaxweynaha dalkaasi uu soo rogay sharciyaa inaan dalka gudihiisa la isaga safri karin ilaa uu qofku haysto warqad caddaynaysa waxa uu socdo haddaba saameynta uu fayrasku ku yeeshay turkiga iyo guud ahaanba safaradaas iyo sida uu dadka soomaalida u saameeyey iyo warar sheegaya in qof soomaaliya ugu dhintay dalkaas ayaanu ka wareysanay mid ka mid a dadka ku sugan dalkaasi waa farxaan maxamed doore oo ii waramay goorsii horreysay turkigu wuxuu la wadaagaa xaaladda fayraska adduunyada qabsaday uu qayb ka yahay haddii aan soo koobo sida guud wasaaradda caafimaadka hadda waqtiyadii ugu dambeysay waxay soo saartay dad ilaa 5,000 ku dhow inuu saameeyey xanuunku ilaa 100 dad ku dhowna inay u geeriyoodeen marka sida guud waa xaaladiisa turkiga halkaasay maraysaa xayraado dheeraada ayaa la soo rogay bal marka xayraadaha laydinku soo rogay maxay yihiin hore waxaa u jirtay in maqaayadaha la xiray meelaha lagu caweeye la xiray masaajidda la xiray madaxweynaha waddanka turkiga iyo wuxuu soo rogay amar ah ku saabsan dhowr qodob ka koobnaa oo ay ugu muhiimsanaayeen in aan magaalooyinka waaweyn laysaga gooshi karin ciddii rabta inay magaalada istanbul oo kale ka baxdo ankara aado ama ankara ka baxdo ismiir aado ama ankara ka baxdo antalya aado dadka magaalooyinkaas waaweyn raba oo kale inay aadaan inay fasax ay u qaataan sidaasoo kale waxaa la soo rogay in dadku guryahooda ay ku adkaadaan oo ay guryahooda joogaan ayse guryahooda ka bixin ilaa inay waxyaalaha daruuriga u baxayaan maahane intaa wixii ka badanna awood dheeraada waxaa la siiyey duqyaasha magaalada inay ayagu awooday rabaan ay soo rogi karaan oo intaa ka dheeriyey ka soomaali ahaan sidee ayay idiin saameynaysaa xayraadahaas waxaynu ognahay in soomaali badan ganacsi ku leeyihiin degaan u yihiin turkiga bal sidee idiin saameynaysaa sida guud qofka soomaaliga markii uu joogo waddanka turkiga waa ka ixtiraam badan yahay qofka turkiga oo wax problema oo taas gooni ku ah ma jirto ummadda soomaaliyeed waxay la wadaagaan horta dadka turkiyaanka waddanka degan iyo dadka soomaalida lama kala yaqaano markay joogto mucaamilka waxaa soomaalida u dheer oo kaliya la oran karaa waxaa jira dad badan muwaadiniina oo aad u tiro badan oo soomaaliyeed oo waddanka ku xayiran xagga falayga xaggiisa ah oo istanbul oo kale ankar oo kale aad u jooga oo guryihii buuxdhaafiyey iyo hoteeladii oo diyaaraddii ay ku xirantay laakiin wax ka duwan intaas oo soomaalidu ay dareemayso oo qofka turkiga uusan dareemayni ma jiraan farxaan waxaa tan iyo xalay soo baxayay warar aan la hubin oo sheegaya in qof soomaali uu cudurka ugu dhintay turkiga bal idinka dadka soomaalida halkaa jooga warkaa maxaa kala socotaan
وقت هذا كل ساعة كهر يا واحد سوق على قبر شجع يا إن قف سوماليات أو نين معلم محمد لوس أو جابي ما قيسة إنه كل تسأل كوين الدولة وشيء هستان اللي هذا وربحين هذا صباح يسا واحد شجع يا إن حقه اسم تالك الدولة قرالك صباح يا وشجع يا إنه حنون كود أنت فيروسك ده مركي ده كي هلا ده لا حريرنا واحد شجع إنه مدة صدح أسبوع السفارة دلفت يا ذا حرير عن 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 صماينا حرير عن لنا ويدي وهاي الشيء قال إنه مدة فيروس كهرباء ونكا استالك كتشري وقبل حنون معرفت كليها يلقدر كتشري مركا وركس واسخلاف سيهن إلى هذا وحقيقة مهين كاسوحها فرحان محمد دوره لجستيال بل هاتنا هديا إنه دكان نردن كاي عياره كوحدة مانشستر سيتي أيا رفعان كقادن إيسا قناحي أي كسو ركت يوفا اللوغم منوع الشامبيون ليغ مدلة بحل عيارات أيا دبلو ديغي صوب الله حيرا فيروس كهالستا كورونا فيروس مدحوينها يوفا على سكندر كفرين أيا حقيقيين ورقادها رفعان كايسو قد بيسا مانشستر سيتي بلو أنو قلن حيث لغيسك رفعان كاين ديبو يغيس لغو سماين دوانو مركا وقت قيدا لغارو سيتي ايا وجهه سين لغنا حتشامبيون ليغ لبا خيل عياراد سو سوتا كدي ماركي لوو هلي دنبيا اني كو خد غدبين شرعيغا دقالها اي يورب كوودا هيسد هوريال كبريمير ليغ ايا كو ادكايسنايسا اني سن سمينين واخ قلد اه وحنا رفعان كودو غدبيين محكمه سره اي عيارها مدحوينها يوفا كفرين ايا شيغاي انو احترامي دونو غوان كرفعان لكن وحو شيغاي انو سن واخ ودال حدله لغلين dadka ku lugta leh kiiskan wuxuu u sheegay jariirada marka in la soo bandhigo warqadaha rafcaanka waxa dib loogu dhigay muddo bila waxana dib loo ogeeyay abuu yiri marka ay xaaladu soo fiicnaato ee laga soo kabto fayraskan dhageystayaal waxaanu inta ku soo afmeerinaa idaacaddeena subaxnimo oo soo saaray maxamed abdirahmaan waxaanahay abdirahmaan cali dhimbiir oo idin la socodsiinayay tan iyo inta dib hawada noo kulmineysa waxaanu dhamaantay idin kaga tageynaa maalintu haydin